xarunta tababarada ayaa wadsiinta aqoon-yahanada iyo ardada wax ka barata jaamacadaha ee Imra Training Center ayaa munaasabad u qabatay ku dhowaad 200 oo arday oo qaatay tababaro isugu jira xirfado iyo dadaallo shaqo fulineed oo socday bilihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale munaasabadda lagu maamuusayay xeeldheerayaasha tababaradaasi bixinayay, iyadoo xaruntu halkaasi ku shaacisay 6 tababar oo la bilaabi doono bilowga bishan labaad ee kowsatay. Gudoomiyaha xarunta tababarada iyo cilmi baadhista Imra, Mustafa Maxamed Muuse Qaasaal, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka munaasabaddaasi. Mas-uuliyiin, aqoon-yahanno, tababarayaal, marti sharaf iyo madax kale oo munaasabaddaasi intii ay socotay hadalka iska daba qaatay ayaa hambalyo u diray xarunta iyo ardayda dhammaysatay tababarada, iyagoo ka warramay muhiimadda kor u qaadista aqoonta loo adeegsado habka tababarada casriga. Arday tiro tababar ah muddadii u dambeysay ama bishii tagtay ee January, xarunta tababarada iyo cilmi baarista ee Imra ka qaatay tirada tababarada ah oo dhammaantiroodu 5 tababar 5 tababar oo kala ahaa trainerskii bixinayaa aqoonta ku qalabaysnaana ay caqabka fadhiyaan oo ay xafladda iyo maamuska iyo munaasabadda ay ardayda kale ku qaadan doonaan. 5 tababar waxaa kala ahaayeen tababar community nutrition, food safety and hygiene, communicable disease control, expanded program organization iyo waxaa loo yaqaano nutrition assessment. 5 tababar ayaa ardayda halka fadhiga soo afmeeleen muddada bisha ah. 5 tababarba waxay ahaayeen tababaro caafimaad ah ama tababaro science ah oo fiilalka kala duwan ee lagu diyaariyo health science-ka hostel. Tirada 5 tababar dhamaysatay ee ardayda ah waxay dhan tahay 127 arday ayaa 5 tababar ee kala duwan qaatay shiftiyo kala duwan iyo xilliyo kala duwan oo macallimiinta runtii aqoonta ku qalabaysan ay u hooyeen da'yartooda si ay aqoonta ugu qalabeeyaan ayaa ay ku soo gaareen danta. In tababarayaashii sharafta ahaa xaruntu ay caawa maamuusto si la mida sida aqoonta u maamuusayso taasoo noqotay. Marka tababarada bixi doona oo 6 ah waxaa noqon doona qaar kalabar ay yihiin social, kalabarna ay yihiin waxaan leeyahay dadaalka aad u hubteen markaad daayartiin iyo dhalinyaradiina baranaysa halkaa ka sii wada. Waxaway qofka binaadamka inama aqoonta ku helo weeye, sidoo kale waa mid ka mid a waxyaalaha keeni kara qofka binaadamka basic building ee aqoontiisa kor u qaado ama kor u qaado waa qayb muhiima oo saameyn ku yeelan kara waaradka qofka binaadamka. Waa arrin muhiim oo keeni kara qofka inuu dhibafur u noqdo aqoon kale oo muhiima. Waxaan mar kale ugu mahadcelinaa Baba Imra oo iyadana sida runtii aad fahansan barwaxa uu iga baahan yahay gobolka waayo haddayna iyagu noo fahmeen waxay gobolka uga baahanahay suuragalna noqoteen inaynu caawa halkan isugu nimaado ma madashana inu nimaado. Marka waxaan leenahay mahamaan aad ugu mahadcelinaa khibradda iyo waayo-aragnimada laynoo sheegayana oo skillska iyo tirinada la qaadanayno qaybaa muhiimka ah. Faa'iidooyinka la yidhi waxaa ka mid ah ardaygu sida runtii markuu training qaato ama skills qaato ama xirfad qaato wuxuu badan iyo badan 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 ka opportunity badan yahay ka kale aan baran xirfadahaas. Hadday soo socdo runtii firfircooni ayay kusoo kordhisay xarunta gobolka, waxaana ay kordhisay runtii door banaana oo ahaa in tababarada kala duwan ay u baahan yihiin dhalinyarada daayartu inay dhammaystiraan. Waxaan ku boorinayaa markaa dhalinyarada inay u dadaalaan inay aqoonta xaruntan iyo xarumaha kale la ciyaaraya bixinayso aqoonta taala inay runtii kala hadhaan. Maamulka Imra waxaan ku ammaanayaa inay dadaalka sii wadaan. Gobolkii soo gelisaan gobolka maanta aadkiisu ku baahan yahay dad aqoon aad ugu baahan yahay dad firfircoona dhalinyaraay soo koraya aad ugu baahan yahay meel kastoo qabataan oo laydinka soo dhaweynayaa runtiina waqtigeedu baa joogtaa. Kolosada noocaas oo kale ayaa Imra bixinaysana inaad intay idinka dambaysaan nimcada igu ku gasheen aan arag inaad wacyigelin ku siisaan baraan. Waxaa ugu qaadisan ee dunida uu isdeedayahay ama hantida qaar ugu qaadisan ee loo baahan yahay in la dhisaa waa bini-aadamka. Bini-aadamku waa ka qorsheeya qaabeeya. Aad baan ugu faraxsanahay waan idin hambalyeynaynaa
dhammaantay baa faraxsan, waalidiintii baa faraxsan, cid kasta ay ku faraxsan, waayo waxaad maanta ay ku bateen waljinaadkiinii waxaa kaloo aad idiin korday aqoon aad baa umahadsantihiin. inaad ka faa'idaystay waktigiinaas oo micnaha kabaasibili badan aad samayseen oo tii aad dibrigaha tanna ku dartaan aad iyo aad bay wanaagsan tahay. maxaad kana wax odhan lahaa intaa iyo in ka badan baa insha allah gobolka naga sugaya. waxaa muhiima inaynu ogaano isbeddelka waxbarasho ee dalkeenu inuu soo wanaagsanaanayo. waxyaaba laga garan kara waxaa ka mid ah sida loogu dhegan nugul yahay xagga tababarka. waxaa mahadiya maamuus badan mudan hawlwadeenada macadka iyo maamulka macadka markaasi ee isku dayay inay dhalinyarta u furaan fursado fara badan wax badanna markay u faa'iideeyaan. mahadda xitana waxaa le markaa macalimiinta waqtigooda markaa u horay. maxamed matan gabalax, sahan tv, burco.